السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوانيسا يدي الكيمبا ميل كستوها تشوكتان جمعة وناكسن أصحابي تاريق دوا اللبية طبنكا بشا جولاي أما لوليو سنتكا لباكون أفريا لباتن وما لنما جمعة برنامج كنا واكي وغهرييي نور قضبا مهيما رواني دي كوهينا هدبا قضبا برنامج كان دي كوكسو قدبين دونو وحا كمدا هجامية حزب معارضة إسرائيل كتير سنو لرادو ليبرمان أو شيغي مركا لقارو سندكا لباكون يلحيا لباتنكا إسرائيل إلا وين دونو هدي عن حل لهلين هدا هدبا محو شيغي يوسي مسؤولية دارين تاس دوشا كساريا محو سي أركي نكا سياسيا وحلال كالدوان كسو قبتي إسرائيل برامش كان دي كوهيا وعشو كالي برامش كان دي كوكسو قدبين دونا khudbadii cajiibka ahayd natan Erdogan uu ka akhriyay gabagabadii kulankii gaashaanbuurta NATO oo uu weerar ku qaaday Netanyahu iyo xukuumadiisa iyadoo macallinka weyn iyo xirtiisu ay sidaa u fiirinayaan hadaba muxuu sheegay Erdogan waxaan idin kugu hayaayna warbixinta khudbadaas oo dhameystiran oo aanu halkan idin kugu tarjunay waxaa soo kale barnaamijkan idin kugu soo gudbin doonaa inkastoo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu maanta oo Jimcaha sheegay in Netanyahu uu ku adkaysanayo inaysan Israa'il marnaba ka bixi doonin xuduudka u dhaxeeya Gaza iyo Masar ee Philadelphia haddana warar hoose oo soo baxaya oo warbaahinta ay baahinayaan waxay sheegayaan in qorshe cusub ay isla wadaan Masar iyo Israa'il oo ku qasbi doona marka dambe Israa'il inay halka isaga tagto hadaba Masar miyaa bedeli doonta sidee xaal yahay yana barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay Gazara waan idin hayaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trainka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadooda waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxaa kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyo Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyo Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhowey IBS Bank kulan wanaagsan khiyaaray jimco wanaagsan mar kale meel kasto aad joogtaan waa barnaamijkeenii ugu horeeyay maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayno hadaba dhowr qodob oo muhiim ah ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa balse marka ugu horeysa waxaynu ka hadlaynaa Erdogan oo wacdaro ka dhigay shirkii gaashaanbuurta NATO hadaba waxaan idiin sheegay Erdogan markuu soo dhoofayay su'aalihii la weydiiyay inuu Israa'il ku sugaayo NATO marka uu tago inuu dhagaha ka garaaci doono dowladaha NATO-na uu runta u sheegi doono Israa'il arrinta kaliya ay ka baqaysay arrintaasi ahayd waxay soo dirtay wasiirkeedii arrimaha dibadda oo kulankii NATO ee Washington ka qayb galay si uu taageero diblomaasiyadeed u raadiyo laakiin waxaa la sheegayaa gabagabadii inuu shalayto afka ciidda u daray Erdogan Netanyahu iyo xukuumadiisa afka ciidda loo daray khudbad cajiib ah jeediyay khudbadiisa inta badan wuxuu kaga hadlay dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta iyo gardarrada cad ee Israa'il ay sameeyneyso iyadoo iska dhagaytiraysa qawaaniinta caalamiga ah
saasu ay tahayna ay mar walba dalab weydiisanayso NATO ma u aqbalayno yiri annagu ma ogolaanayno in shuraako dadka aan nahay ee NATO ugula jiraayay ay Israa'iil oo waxa samaynaysa ay taageeraan ma aqbalayno. Haddaba sidee waxu jiraan aragno warbixin laga qoray sheekadan. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ayaa waxay qortay khudbadii uu jeediyay Erdogan, waxayna leedahay Erdogan wuxuu yiri suuragal ma aha in ay sii socoto shuraakada u dhaxaysa NATO iyo Israa'iil, ma sii socon karto yiri, taas wax la aqbali karo ma aha. Haddaba warbixinta way sii socotay khudbadiisa, wuxuu yiri Erdogan, waxaanu xaqiijinay in xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya NATO iyo maamulka Israa'iil uusan sii socon karin, isla markaana dadaalada iskaashi ee ka dhexeeya xulufada iyo Tel Aviv aysan heli doonin ogolaanshiyaha dhinaceena ee Ankara. Ma ogolaan karno yiri annaga dhankeena in wax iskaashiya Israa'iil lala sameeyo oo lagula sameynayo magaca gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale Erdogan wuxuu yiri tani waxay timid shir jaraa'id oo uu fiidnimadii xalay oo Khamiis ahayd uu ku qabtay fadhigii NATO gabagabadiisii, iyo kaasoo uu kaga hadlay arrimo muhiima magaalada Washington. Erdogan ayaa yiri suurtagal ma aha in la sii wado iskaashiga ka dhexeeya NATO iyo maamulka Israa'iil, taasoo ku xadgudubaysa u dhahay qiyamka aasaasiga ee bini'aadamnimada iyo isbahaysigan waxa uu ku dhisan yahay. Waxa uu sharaxay Erdogan in xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo iyadu markaa siyaasada ballaaran ka leh arrimaha hadda taagan inay markaa ka fiirsasho la'aan ay wax walba ku samaynayso. Waxaana uu sheegay inaysan khatar ku ahayn ammaanka muwaadiniinteeda keliya, balse wuxuu yiri Erdogan, Netanyahu iyo kooxdiisu waxay khatar gelinayaan ammaanka gobolka bariga dhexe guud ahaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dhammaan kulamadii la qaatay shirkii NATO uu ka soo qaatay ama uu kaga hadlay tacadiyada joogtada ah ee ka socda dhulka la haysto ee Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in xubnaha beesha caalamku ay u midoobaan xal in la helo ku saabsan laba dowladood oo isbarbar dhasha, xuduudahooduna ay tahay 1967. Erdogan waxa uu tilmaamay in Turkigu uu qayb ka yahay dacwadda ka dhanka Israa'iil, taasoo loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee Heeg. Waxaana la soconaa uu yiri Koonfur Afrika oo dacwadda markii hore gudbisay, wuxuuna ugu baaqay dalalka kale inay iyaguna ku soo biiraan dacwadda loo gudbiyey maxkamadda ee ka dhanka Israa'iil. Erdogan waxa uu tilmaamay in marinka Gaza uu xasuuq ka dhacay 17 Oktoobar sanadkii hore, waxaa halkaa lagu dilay oo aad ogtihiin, ayuu yiri Erdogan, 40,000 oo qof oo aan waxba galabsan oo u badan caruur iyo haween. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in nabadda iyo xasiloonida caalamka aan la gaari karin haddii aysan Israa'iil xal rasmiya ka gaarin arrinta Falastiin. Erdogan oo caro weyn ay ka muuqatay waxa uu sheegay in Israa'iil oo lagu maxkamadeynayo eedeymo la xiriira xasuuq ay weli iska indhatirayso fulinta go'aanada golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo amarada maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Waxa uu carabka ku adkeeyey Erdogan in hindisayaasha iskaashiga NATO iyo Israa'iil aysan heli doonin ogolaanshiyaha Turkiga ilaa laga gaaro nabad waarta oo ka dhacda dhulka Falastiin. Waxa uu intaasi ku daray in nabad waarta lagu gaari karo oo keliya haddii Falastiiniyiinta oo 19 sano la ildaran gumaysi iyo cadaadis in la siiyo xaqa ay leeyihiin oo ah madax bannaani iyo inay helaan dowlad. Erdogan ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay kororka tirada dalalka aqoonsiga siinaya dowladda Falastiin,
inkastoo dhammaan cadaadis ay sheegeen inay la kulmaan haddana wuxuu sheegay inay arkeen xaqiiqda dhabta ah sidaasna ay ku go'aansadeen inay Falastiin aqoonsadaan Erdogan wuxuu ugu baaqay dhammaan xulafada ku jirta gaashaanbuurta NATO inay kordhiyaan cadaadiska la saarayo maamulka Netanyahu si loo xaqiijiyo xabad joojin iyo in gargaarka la gaarsiiyo bini'aadamnimo dadka u baahan ee ku jira magaalada Gaza waxa uu carabka ku adkeeyay Erdogan in Turkiga uu qaaday tallaabooyin badan oo lagu caawinayo Falastiiniyiinta tan iyo maalintii ugu horreysay ee weerarka Israa'iil ay ku qaaday Gaza waxa uu sharaxay in Turkiga uu gargaar cunto u diray Gaza ayna albaabada u fureen isbitaalada waddanka Turkiga dhaawacyada dadka Falastiin ee ku soo dhaawacma dagaalka ka dhacaya Gaza dhanka raashinka waxa uu intaa ku daray Turkigu inuu soo diray ilaa 40,000 oo baabuur oo xamuul ah oo wada raashin kala duwan waxaa soo kale tagay dhowr diyaaradood iyo maraakiib iyana gargaar u sida Gaza qaarkood waxay nugeenay Gaza qaarna wali wuxuu sheegay inay xaniban yihiin oo ay Israa'iil ay hortaagan tahay waatay waxaan idiin turjumaynay khudbadii uu jeediyay Erdogan runtii waxay ahayd khudbad cajiib ahayd shirkii gabagabada gaashaanbuurta NATO ayuu ka jeediyay khudbadaas Washington markii uu soo baxayna wuxuu yiri aniga waxaan halkaa u tagi doonaa inaan nimanka ku jira NATO runta u sheego adduunka yaa been loo sheegay Israa'iil qawaaniintii ka hor timid wax walbay samaysay haddii nabad la rabo dhulkaas yaan la isku lugoyin wax kale dowlad ha loo dhiso Falastiin xuduuddeeduna 1967 ha noqot inta kale munaafaqnimaan wadnaayo nimanka NATO ku jiraay shuraakada aa la leedihiin iyo magaca NATO waxa lagu dhiibaa annaga ma ogolinu dhah dowlad ka mid a NATO hadday diidana shuraakanimada waxa lagu bixinayo magaca NATO ma la dhiibi karo sida hadda shuruucda ku qoran la leeyahay dadka wax falanqeeya ay leeyihiin laakiin shaqsi shaqsi dowlad dowlad wax waa u siin kartaa Israa'iil laakiin magaca shuraakada oo la isla wadaago ma lagu siin karo Israa'iil kaalmo Turkigu waa diiday annagu ma aqbalayno magaceena NATO in shuraako lagula noqdo niman dadka layna 40,000 qof dilay al-cumuum marka waxaan leeyahay hadalka Erdogan muxuu faa'iidaa u leeyahay dadka wax falanqeynaya waxay ka fiiriyaan dhowr meelood waxay leeyihiin Erdogan inuu NATO dhex tago oo Israa'iil runta u sheego inay dadka gumaaday ka sheego halkaas isagoo waliba ku sugan Washington waxay heela u tahay shacabka Falastiin waxay adduunka tusaysaa waxa dhabta ah meesha ka jira nimankii NATO waa ka warwareeganayeen macalinka weyn iyo xirtiisa Israa'iil qof si toosa u abaari kara male laakiin inta meeshii mimbarka soo istaagay ayuu siday taa u sheegay marka waxaan leeyahay yeesha waxba dhaqaaqin hadday rabaan laakiin Israa'iil wax walba waxa uga daran maxfalkaas dadku isugu yimaadeen adduunka dhan la joogo in sidaas loo garaaco marka waa hiiladii ugu weyneed ee Erdogan uu sameeyay leeyahay shacabka Falastiin haddaba adikuna fakari aragti arrintan wixii aad ka qabtaan noo soo qoro waa dhageysateen khudbadii oo aan halkan idinkugu soo turjumay oo aad la socoteen qodobkaas marka halkaas aan kaga gudbaynaa qodobkeenna kale ee barnaamijka maanta aynu kaga hadlayno wuxuu noqon doonaa nin siyaasi ah oo la yiraahdo Lieberman xisbi ayuu madax u yahay Lieberman xilal kala duwan ayuu soo qabtay Israa'iil waa nin siyaasi weyn oo ruugcadaa ah Lieberman marka wuxuu leeyahay haddii la gaaro sanadka 2026 oo sidan aynu ku socono Israa'iil waa la weynayaa meelay aadayna waa la iswareysan doonaa dhulkaana Falastiina ku baashaali doonto nimankan Gaza jooga oo Tel Aviv ku raaxaysana la arkaa uu leeyahay waana nin weyn ogaada siyaasi waaye xilal kala duwan soo qabtay
هول بدن إسرائيل خسوا قبطي حدنا حسب وين أو معارضة هجامية واتاي مركا نكني مركا محويري هدان إذن تسو شاكا عجيبة أيال لغا قريشي كديسة وهذا الوين أيال ليهاي واتاي هدواء الجزيرة وحول هذا ليبرمان وحوشي غي إسرائيل إني سنسي تشري دونين هدي حكومة نتنياهو وحا أي وضو أي سي وضو مركا لقارو سندك لباكن لحيا لباتن وربحنت واسي سعوتي وحالي ياي هو قامياها حزبغ إسرائيل إلي رادو بيتنا أيا وحو شاقي نكال إلي رادو أفدور ليبرمان إن حالدا هدا سعوتا يسيدا وحيهين هدي لغو فيرسدو إن سندك لباكن لحيا لباتن مركا لقارو إسرائيل أي أهان دونتو ميد لغا شاكي يو أنجيري دونين مامولكا هدا جرا وحاو شاقي إن سيدا او أرق مياهي أي شان أحاين سيدا واناكشن هدبا ورايشي او سيي نكا سياسيغا جورنال كاليرادو معاريف اي كسو بحا إسرائيل ماانتو جمعا ليبربان وحو يلي ريزر وزارة بنيامين نتنياهو وحا او هقامين يا إسرائيل او بربرتي او ان لقرنينين مامول ايو وحا اي تهي ايو سيدا حالكو يهي ايو هقامين يا نكر مركب حولي يعني لباكن لحية لبا تنهدي لقارو والسويدين إسرائيل أو يهودي انتي كبحضي على الرهب نكر وحاو نغوة هشي سوادي الدنيا هاي نبض وادي الدنيا هاي وحو البواهر تاغين هاي واسو تاغين هاي دقالك وحبكو مكيني كرو نكتال وهايا أسكرتي والاللاي محور باو الله مركب دقالنا وحكو ما سوق هذي كرو محابيش تحوكو ما سوق فرن كرو حماس كما أتكان كرو نبضنا مربيو مركا كرسيغا اسكا فردنا كرسيغا دقال كاسا كتيرا عمكو إلاشنا وحصح ما هنويل سانا دي لغو فيرسادان وحوير يهودي لباكن لحيا لباتن وانا لوريسانا ويل الياسين نمكي وطو تلابيب كوغال غلانا والاركا نقاس مركا سفي عرو ولها اللي دادك يهودا وياي qodobka kale ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan Masar iyo Israa'iil oo si dhow Malaysia wada hadal uu ugu socdo hadaba qodobkaas marka waxa la leeyahay Masar iyo Israa'iil waxay isla meel dhigeen sheeko ku saabsan xuduudka ka bax annagana ma galeyno xal kale oo waxa la keenayaa Hamasna aysan iimaaneyn luguna ogaan karo waxa dhaqdhaqaaq ee meesha ka socda ajeeb soma Israa'iil adinku iska taga Hamasna ma iimaaneyso annagana ma tageyno laakiin kontrolka meesha iyo dhaqdhaqaaqeeda qalab casri ah oo la keenay ayaanu halka dhigaynaa aaday marka Israa'iil waxa leeyahay markii loo sharaxay u soo dhaweeyay sheekadaas iyadu waxay rabtaa bas Hamas inaysan meesha iimaanin مصر نسيقو تقو تكو سو قليسو مصر هدي حماس مي ماني سليرا مصر نعيدا وحي كنترولي سليرا عقلي عقلي يكو سو قليسي مصر مركو يسو قلي هداي واحد العال مركو مصر إيا الياسينة إسي سلامة مركو نما كان إني كرنح بحاني ربان هدا مركو حفيز كريز الوزارة إسرائيل ماتو جمعا ورسوسا روحولي نتنياهو مو أقولا إنا ينو كسو بحنو هالكاس لكن ورباهين تكالي إسلا إسرائيل وحليهين ورر هوس ايا وحان مغلينا ان اسرائيل اي سيدا اي ربتو وحو سعودان او اي كسو بيحي كرتو مركان فلادلفيا ماشي ليرا حدود مصر يقزا ونحايسا هدبا شاكدا عجيبكا الجزيرة ايا وحالغو دابعي ورقيس كاليرا دو القدس العربي وحوليهاي وربحنو لهلي وحي شاكيان مصر اي اسرائيل inay u socdaan wada hadallo ku saabsan hab elektronik ah in lagu waardiyeeyo xuduuda Gaza iyo Masar u dhaxaysa marka Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo halkaas hadaba warbixinta wargeyska uu sii wado wuxuu leeyahay warbixino laga helay dhinaca Masar waxay sheegayaan ilaa saddex warbixin oo kala duwan ayaa xaqiijinaya in wada hadallada Israa'iil iyo Masar u socda ay hadda marayaan meel wanaagsan
taasoo laga shaqeynayo in Israa'iil lagu qanciyo in xuduudda lagu xiro qalab ilaaliya oo elektaroonig ah xuduudda dheer ee Gaza iyo Masar u dhaxaysa. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil lagu qancinayo marka ciidankeeda inay halkaa kala baxdo si markaa loo dardargeliyo heshiiska xabad joojinta Gaza oo caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay Xamaas oo codsatay in Israa'iil ay halkaa ka baxdo iyo Israa'iil oo diidanay. Marka Masar waxa leeyahay xal waxay keentay inay iyada muraaqabaynayso qalabkuna uu noqon doono qalab elektaroonig ah. Ciidamada Israa'iil ee xuduudda ku sugan ayaa waxaa la sheegay in carqalad ay ku noqdeen wadahadalladii Dooxa ka dhacay, kaasoo Xamaas ay diiday in halkaas ay sii joogaan, iyaguna ay ku adkaysteen inay joogayaan ilaa damaanad qaad la helo. Waaye marka Masar hadda waxay leedahay, adiga bax Yahuuday, Gaza adiguna ha imaaninina, xuduudkan dheer qalabaa la ii keenay, elektroniga qalabkaasaa ilaalinaya, qalabkaasaa marka lagu xiraayaa xuduudda, hoos wixii laga soo dusinaayo iyo kor wixii maraayo iyo waxa dhan kaasaa la soconaya. Marka qalabku waxaa keenaa leeyahay shirkado Yahuuda iyo kuwa Maraykana, qalab marka xuduudda lagula soconaa. Laakiin dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin qalab keligiis wax ma ilaaliyo, waa in ciidan la joogaan. Ciidanka Masar marka si tartiib tartiib ah ayay Yuhuuddu rabtaa marka inay uga siibato oo iyagu mas-uuliyadda halkaas soo galaan. Xamaasna waxay lahayd ha isku imaanina halkan. Nimankan marka waxay rabaan si cilmiyaysan in lagu keeno, la yidhaahdo qalabkaana lagu xiraa meesha, Xamaas adiguna ha imaanina, Israa'iilna way bixi, hawshii saas ha lagu dhameeyo. Masar annaguna xuduuddeena joogaynaa, laakiin dhaqdhaqaaqa meeshan kala soconaynaa. Marka hawshaas marka isgaadgaad yaraa ku jiraa la leeyahay, Xamaas in la gaadaa la rabaa oo masaaridu si tartiiba ay xuduudka kusoo gasho. Laakiin nin Cabdilmuncim Al-Casami maalirada oo Falastiini ah wuxuu leeyahay, war wax kasta haddii la keeno Xamaas ciddii soo gasha nagtii ka gelinay uu leeyahay. Xamaas waxay sheegeen masaarida qooto qooto kasta iyo caqli caqli kasta hadday ku timaado, marka ugu dambeysa xuduudka haddii lagu arko nagta laga gelinaa u leeyahay, cid isdaynaysa male. Marka Israa'iil ha ka baxdo ama ha joogto ayada u taallaa, Masar marka waa ogtahay xaalku marka halkaasu mara. Adiguna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qoro barnaamijkeenna koowaad maantoo Jimca. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa, fadlan sida u aragtaan macluumaadka barnaamijka aanagu idinkugu soo koobnay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Qaybta fariimaha noogu qor fakarkaaga, barnaamijkana sheer garay oo laay garay Facebook iyo YouTube haddaad nagala socoto. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebook-gana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, nabadgelyo.